ciidamada beesha habargidar oo casharo lamayloobaana u dhigay maleeshiyaadka al-shabaab islamarkaana ka faramaroojiya deegaano iyo weliba degmooyin muhiima oo muddo badan ay gacanta ku hayaen xubno ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada e al-shabaab ku dhowaad shan iyo toban sanno kadib deegaano muhiim oo gacanta ciidanka qaranka soomaaliyeed iyo weliba kuwa deegaanka ee xaqudirarka ee la dagaalamaya maleeshiyaadka naflacaariga e al-shabaaba gacantooda soo galay islamarkaana muddo kadib neecawda xuriyada arkaya horjoogayaal sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada al-shabaab oo ay soo baxayso in dagaalkii maalinimadii shalay ka dhacay deegaanka qodqod ee gobolka galgaduud waa gobolka mudug lagu dilay islamarkaana halkaasi lagu qaarijiyey haddaba muxuu a horjoogahaasi muxuuse halkaasi ka qaabilsanaay sidoo kale khasaarihii ugu badnaay ayaa dagaalkii shalay ka dhashay meydad iyo weliba dhaawacyo tirabeel ayay maleeshiyaadka argagixisada a shalay sii hogaaminayeen iyaga oo kusii jiidanaya deegaanada duurka ee ku yaalla duledka magaalada camaara ee koonfurta gobolka mudug qodobadaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawad kusoo dhowo muuqaalka sheergarowo lawada gasxaata areetadana qaybtoosoo kumantiganogreeba ku maadsantahay daawashada la socodka wararkeenna waa hagaag aan ku bilaabay ciidamada qaranka soomaaliyad weliba kuwa xaqudireerka deegaanka ayaa mudooyinka lasoo dhaafa waxay howlgallo lagu sifeynayo maleeshiyaadka argagixisada al-shabaab ka wadan deegaano badan oo ka tirsan gobolada dhexe ee dalka gaar ahaana maamul goboleedka galmudug wararka naga soo gaaraya gobolka mudug koonfurtiis ayaa waxay ku waramayaan in halkaasi saaka ay ka socdaan howlgallo ballaaran oo khawaarijta al-shabaab looga sifeynayo deegaanada iyo weliba degmooyinka kala duwan ay kaga sugan yihiin maamul goboleedka galmudug isla markaana halkaasi ay ku leeyihiin xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka kooxda al-shabaab wararku waxay xaqiijinayaan in ciidamada dowladda soomaaliya weliba kuwa dadka deegaanka ay maanta u suurto gashay inay la wareegaan deegaano iyo weliba degmooyin muhiim ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan nabadiidka naflacaariga al-shabaab ee hadda habqankooda uu sii dhaafayo deegaanada iyo weliba degmooyinka kala duwan ee gobolada dhexe ee dalka sidoo kalena waxaa ciidamada dawladda soomaaliya ee hadda halkaasi ka wadan howlgallo saf ballaaraan oo ay doonayaan inay ku siifeeyaan maleeshiyaadka argagixisada al-shabaab ciidamada dowladda soomaaliya waxay si buuxda ula wareegee magaalooyinka bacadweyne qaycad iyo weliba dhul inta u dhexeysa qodqod iyo camaara oo ka kala tirsan amase ka wada tirsan maamul goboleedka galmudug gaar ahaana gobolka mudug koofurtiisa qo ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka xaqudirarka maleeshiyaadka argagixisada al-shabaab saaka waxa ay suurto gashay inay magaalooyinkaasi si buuxda ogala wareegaan isla markaana wararka aan camaalo kerin waxay sheegeeen in al-shabaab ay halkaasi banneeyeen iyagaoo kadib markii difaacyadooda magaalada ay ka ilaalin jireen lagu soo jibiyey bilaaba inay halkaas isaga cararaan una cararaan dabagalo dumaayo caad iyo weliba deegaanada kale a halkaasi ku yaalla ee ay ku dhuumaleysan karaan sidaa ay u sheegayso niyaddoodada waqsaqda badan e ay ku doonayaan inay ku dhibaateeyaan shacabka soomaaliyeed sidoo kale ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo weliba kuwa dadka deegaanka ayaa howlgallo sifeyna waxay ka wadaan inta u dhexaysa magaalooyinka bacadweyne camaara iyo weliba qodqod oo shala cashar lamayloobaana loogu dhigay maleeshiyaadka argagixisada ee al-shabaab meelaha qaar qawariji waxa isku dayayaan inay koristaagaan awoodda geeshiyaasa qaranka iyo weliba xaqu diraerka deegaanka laakiin waxaa lagu jebiyey sida saraakiil ka tirsan dowladda soomaaliya u xaqiijiyeen qaar ka mid ah warbaahinta gudaha ciidanka dowladda iyo geestayaasha dadka deegaanka waxa ay shalay jab xoogan gaarsiiyeen khawaarisa al-shabaab iyagoo cashar la mayloobaana ugu dhigay halka lagu magacaabo qodqod oo ka tirsan koonfurta gobolka mudug sidoo kalena a deegaan muhiim ah oo muddo tobannaan sano ay ku sugnaayeen khawaarista al-shabaab wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda soomaaliya oo qoraal ka soo saarta dagaaladii iyo weliba lasoo wareegistay maalinimadii shalay ayaa waxaa lagu yidhi ciidanka qaranka soomaaliyeed daraawiishta galmudug iyo geesiyaasha difaaca shacabka ayaa si buuxda ula wareegay magaalooyinka bacadweyn qayacad iyo dhammaan dhulka u dhexeeya qodqod iyo magaalada camaara ee koonfurta gobolka mudug wararkaan camaaro ka helayna waxay sheegayaan in khawariso hadda isaga carareen magaaladaasi kadib markii difaacyada amase dhammaan difaacyadii magaaladani ay ka ilaalin jireen lagu soo jebiye ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda soomaaliya ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo geesiyaasha dadka deegaanka ayaa haatan ku sugan daafaha magaalada waxaana ka socda howlgallo sifene oo lagula dagaalamayo maleeshiyaadka argagixisada ah e al-shabaab ayaa lagu yihi sidoo kale qoraalka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda soomaaliya sidoo kale qoraal kale ay wasaaradu soo saarta waxaa lagu yidhi ciidanka xooga dalka soomaaliya daraawiishta galmudug iyo xoogagga difaaca shacabka ayaa saakay howlgallo sifeena ka wada magaalooyinka bacadweyne camaaraaa iyo weliba qaycad oo ka wada tirsan koonfurta gobolka mudug meelaha qaar kawaarito waxaa la sheegay inay isku dayayaan inay ka hortagaan ama se hor istaagaan awoodda geesiyaasha qaranka laakiin waa lagu jebiya sidaa saraakiil ka tirsan dowladda ay u xaqiijiyeen warbaahinta qaranka ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda soomaaliya ciidanka dowladda iyo geesayaasha dadka deegaanka shalay waxaay jaab xoogan ku gaarsiiyeen khawaaridsa al-shabaab iyagoo halkaasi deegaanka qodqod lagu magacaabo ku yaala duleedka camaara ay isku fara saareen laakiin kabteeda maarata iyo kala carar ayaa ka dhacday halkaasi boqollaal maleeshiyaad oo ka tirsan argagixisada al-shabaab ayaa halkaasi lagu jebiyay islamarkaana wararka aan halkaasi ka helayno waxay sheegayaan in meydadkeedu ay daasan yihiin duleedka magaalada camaara ee koonfurta gobolka mudug halaaqa iyo haada ayaa si taban tabana ukala dafaya meedadka argagixisada sida ay sheegayaan xoogaha kala duwana heleyno sidoo kale maleeshiyaadka al-shabaab maalinimadii shalay markii lagu jebiyo deegaanka qodqod ee koonfurta gobolka mudog waxaa magaalada camaare ay geeyeen meydka horjooga sare oo ka tirsan madaxda ugu amarka sareysa ee khawaarijta al-shabaab isla markaana daadin jira ama sabixin jira amarada lagu daadiyo dhiigga shacabka soomaaliyeed iyo weliba kuwa xaqu dareerka ee deegaanka horjoogahani oo lagu magacaabo maxamed bashiir muuse sidoo kalena horjoogihii jabhadaha ee gobolka mudug ayaa maalinimadii shalay waxauu hogaaminayay dagaalkii ee ciidamada dowladda soomaaliya iyo weliba xaqu dirirka deegaanka ee reerbaxdo ee culummada ahlu sunna wal-jamaca ee cashirka lamloowaanka ugu dhigeen argagixisada al-shabaab ee ka dhacay deegaanka qodqod ee koonfurta gobolka mudug waxa ay wasaaradda warfaafiynta ee xukuumadda soomaaliya ku sheegtay ninkani lagu magacaabo maxamed bashiir muuse mid khatar badan islamarkaana ka mid ahay horjoogayaasha khawaraysa uga magacaaban gobolka mudug sidoo kalena shacabka soomaaliya dhibaatooyinka kala duwan ku heeyay iyadoooo sheegtay in nafta la dhaafiyo sidoo kalena halkaasi meydkiisa hadda u yaallo sidoo kale wararka waxay sheegtay in camaaro cadowga ay geeyeen meydad iyo weliba dhaawacyo tirabeela oo qeyba ka ahaa maleeshiyaadka maalinimadii shalay lagu gumaaday deegaanka qodqod ee koonfurta gobolka mudug halkaasi oo cashar lamayloobana loogu dhigay maleeshiyaadka kooxda argagixisada e al-shabaab bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda soomaaliya ayaa lagu yihi ciidanka maleeshiyaadka khawaariirta oo galabta lagu jebiyey deegaanka qodqod ee gobolka mudug ayaa magaalada camaara caawa geeyey meydka horjooge maxamed bashiir muuse oo ah horjoogiyey jabhadaha gobolka mudug sidoo kalena hogaaminayay maleeshiyaadkii lagu laayay deegaanka qodqod ee koonfurta gobolka mudug ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya sidoo kale wararka ka imaanaya camaara ayaa sheegaya in cadowo halkaasi ay geeyeen meydad iyo dhaawacyo badan oo qayb ka aha maleeshiyaadkii galabta lagu gumaaday deegaanka qodqod ayo lasii raaciyey war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda soomaaliya si kastoo a aatona jidilka horjoogayaashaani sarsare ee ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada al-shabaab iyo weliba ciidamada kala duwan ee kuwa dowladda soomaaliya weliba kuwa dadka deegaanku ay ku wadaan ama se ku beegsanayaan kooxda ka tirsan argagixisada al-shabaab ayaa waxau kusoo aadayaa xili mudooyinkii lasoo dhaafay ay sii xoogaysanayeen qaybo badan oo ka mid a dowlad goboleedyada dalka halganka looga xureynayo maleeshiyaadka naflacaariga al-shabaab oo hadda naf bidaya inay isaga cararaan deegaano badan oo muhiimo ah islamarkaana muddo sannado ah ae siday rabaan uga faataqlay jiren maleeshiyaadka argagixisada al-shabaab godaadka ay ku sugayeen horjoogayaasha sarsare maleeshiyada kooxda ayaa dhowaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxau ballan qaaday in sida ugu dhaqsa badan uu geli doono islamarkaana tallaabooyin adag uga qaadi doono maleeshiyaadka kooxda argagixisada al-shabaab si kastaooahaatoba dowlad goboleedka galmudugada waxaa ka socda howlgal sihena oo ka dhana kooxda isla markaana dawlada soomaaliya i o weliba dadka deegaanku ay si buuxda saa kaashanayaan waxaana halkaasi la waray xubno badan oo ka tirsanaa maleeshiyaadka khawaariijta al-shabaab howlgalkan marbamarka ka dambeysa waa uu sii xoogeysanayaa sidoo kalena maalinbo maalinta ka dambeysa casharro lamay luwana ayaa argagixisada loo dhigayaa iyadoo dowladda iyo weliba dadka soomaaliyeed ay sii kordhinayaan weerarada cag marinta ay ku hayaan maleeshiyaedka kooxda khawaarista al-shabaab si kastoo ayahataoo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya dhoktar xasan sheekh maxamuud ayaa magaalada dhuusa mareeb ee caasimadda galmudug u jooga dardergelinta howlgalka la doonayo in lagu sifeeyo maleeshiyada kooxda al-shabaab ee ka socda maamul goboleedka galmudug madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya daktar xasan sheekh maxamuud oo a geesi nafto horaha islamarkaana muddo badan la dagaalamaya argagixisadu waxa uu maalmihii lasoo dhaafa ku sugnaa magalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug halkaasi uu joogay muddo ku dhow bil iyo weliba dhowr iyo toban maalmood islamarkaana halkaasi uu ka dardirgelinayay howlgallada la doonayo maleeshiyaadka qawaayiijta al-shabaab looga siifayo deegaanada iyo weliba degmooyinka kala duwan ay ka joogaan maamul goboleedka galmudug madaxweynehu waxa uu sildheegta xarunta huwlgelinta ciidamada qaranka soomaaliyeed ee magaalada dhuusamareeb isagaoo halkaasi casharralemayloobaana ugu dhigay khawaarita al-shabaab haddana waxaa muuqataa in mid ka mida saasaamiye madaxweyne xasan sheekh maxamuud amase ujeedooyinka madaxweynaha jamhuuriyaddu u tegay magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug in ay ka dhabowday maadaama beelaha habargidir duduble murusade xawaadle iyo weliba afgal ay si toosoo u bilaabeen halganka sifeynta argagixisada al-shabaab tan iyo goorta o bileeda gulufka dagaal ee ka dhanka maleeshiyaadka naflacaariga e al-shabaab waxaa sii kordhaya howlgalladae kala duwanee lagu beegsanayo kooxda iyadoo deegaano iyo weliba degmooyin muhiima laga faramaroujiyey islamarkaana halkaasay jabxoogan kala kulantay kooxda qawarita al-shabaab waxay xooga kusoo korha waxaa ku soo gudbin doonaa wararka iyo weliba muuqaalada dambe ee soo socda daawada nagu soo bir sidoo kale muuqaalka sheergareey oo la wadagasxaato aratadana qaybtooseoo so no kumantiga nugreebaa ku maasantahay daawashada la socodka wararka natanin tumidano warkan warkiisa xiga -war sidaas iyo bay bai khawaariso ha jabto